waxaan wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawow falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka maanta bartamar cadasho qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona maxay tahay waxyaabaha qasbay in aqiila saalax uu ka dalbado dowladda masar in weerar ay ku qaado magaalada sirte ee dalka liibiya sirdoonka imaaraadka carabta oo laga warheelay in ay taageero iyo tababar ay siiyaan ciidamada sirdoonka ah ee dowladda siiriya macluumaad ku saabsan gargaar ay gaarsiiyeen magaalada dimashiq ayaan kula wadaagi doonaa hay-adda sirdoonka ee dowladda suudaan oo sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen hub lagu farsameeyey gudaha dalka turkiga loona doonayo in la geeyo dalkaasi etoobiya wadashaqaynta turkiga iyo iiraan ee ay ka wada shaqaynayaan ciraaq iyo liibiya dalka xiga ama goobta xigta ma noqon doontaa israa'iil inay si wada jir uga howlgalaan dowladda masar oo durbaba codsi hor dhigtay dowladda maraykanka kuna aadan arrimaha dagaalada liibiya iyo dagaalada u dhexeeya suudaan iyo etoobiya macluumaadkii ugu dambeeyey sababta wasiirka arrimaha dibadda talyaaniga safarkii degdeg ahaa ugu tegay dalka liibiya madaxweynaha siiriya bashaar al asad oo ku dhawaaqay taageerada uu u hayo jeneraal khaliifa xabtar iyo cabdifataax al siisi jaamacadda carabta oo war ka soo saartay dagaalada liibiya ka soconaya iyo turkiga oo jawaab kulol u diray faransiiska iyo xiisadda labada dal oo muuqatay inay kasii darayso mar kale ku soo dhowow falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee youtube-ka marcadda show waa 25-ka bisha lixaad sanadka 2020 qodobadaasoo idil ayaan ku falanqaynaynaa barnaamijkeenna maanta insha allah haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ka mid noqo saaxiibadeenna haddii aad jeceshahay daawashada macluumaadka la xiriira barnaamijyadeennii taxnayaasha ee sirdoonka ah barteenna kale ee youtube-ka ee marcadda t v ayaan ku soo gudbinaa taxnayaal sirdoon iyo kuwo kale oo xiiso badan markana u diyaargarow macluumaadka oo faahfaahsan wararka ka imaanaya gudaha magaalada qaahira ee caasimada dalka masar ayaa waxa ay sheegayaan in afhayeenka baarlamaanka fadhigoodu uu yahay bariga dalkaasi liibiya aqiila saalax uu ka dalbaday dowladda masar in ay faragelin militari ay ku samayso magaalada sirte iyo magaalooyinka kale ee dhanka xuduudda ku yaalla haddii isbahaysiga dowladda turkiga qaybta ee ka tahay iyo dowladda liibiya ee fadhigeedu yahay magaalada tripoli isku dayaan in weerar ay ka geystaan magaalada istraatiijiga ah ee sirta sidaasina waxaa lagu baahiyay wakaalada wararka ee dalkaasi masar waxaana macluum maadkaana sii faahfaahiya telefishinka aljaziira ee laga leeyahay magaalada dooxa ee dalka qatar caqiila saalax ayaa waxa uu sheegay in dowladda sharciga ah ay u dhaqmayso sida argagixiso oo kale waxaana uu sheegay maleeshiyaadkooda haddii ay kasoo gudbaan qadka cagaaran ama qadka cas in weerar ay u geystaan ciidanka militariga ah ee dowladdaasi masar sidaasi waxaa baahisay wakaaladda wararka ee meena ee dowladda masar iyada oo soo xiganaysa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan shacabka liibiyaanka ah waxay baadigoob ay ugu jiraan faragelinta ay dowladda masar ay doonayso inay fuliso waxaana ay yihiin kuwa soo dhoweynaya si loo helo nabad iyo xasilooni ka dhalata guud ahaan gobolka iyada oo la eegaya danta guud ahaaneed ee ammaanka qaranka ee liibiya iyo danta guud ahaaneed ee ammaanka qaranka dalka masar sidaasi ayuu yiri master aqiila saalax oo warbaahinta ay soo xiganaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo aada loo hadalhayay macluumaadka ku saabsan faragelinta ay suurtagal tahay in dowladda masar ay ku samayso militari ahaan gudaha dalka liibiya iyadoo madaxweyne cabdifataax al siisi uu daaha uu ka qaaday haddii labada magaalada ee jufra iyo sirte la isku dayo in la weeraro ay ka dhigan tahay in qadkii casaa laga soo gudbay iyagana weerar ay geysan doonaan cabdifataax al siisi ayaa labadaasi magaalood ahmiyad gaar ahaaneed u arka isaga oo taasi ay daaha ay ka qaaday danaha dowladda masar ee ku aadan arrimaha kheyraadka dabiiciga ah sida shidaalka iyo dekadaha la doonayo in laga dhoofiyo oo labadaasi magaalood istaraatiijiyad ay u tahay dhanka kalena ciidankii dowladda masar ee geysa dhanka xuduudda ayaa lagu waramaya in heegan ay ku jiraan waxaana mar walba ay sugayaan amarka madaxweynahooda cabdifataax al siisi xaaladda liibiya oo u muuqatay in muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada ay ka joogsadeen ayaa haddana dhinac kastaa wuxuu u muuqdaa inuu istaraatiijiyad kale raadinayo si dagaalka uu u sii socdo dalka siiriya haddii aan eegnana ciidamada imaaraadka carabta ayaa waxaa laga warheelay in tababar ay siinayaan militariga sirdoonka ah ee dowladda siiriya mas-uuliin ka tirsan ciidanka militariga gaar ahaana garabka sirdooneed ee militariga dalka siiriya ayaa la sheegay in ay taageero iyo tababaraba ay ka helayaan dowladda fadhigeedu yahay magaalada abudhabi waxaana lagu warramayaa in ciidanka bashaar al asad ee iminka ay u muuqdaan tababaro kala duwan inay helayaan sidaasina waxaa baahiyay warbaahinta afka faransiiska ee ku hadasha ee oriyante xx1 la yiraahdo oo baahisay macluumaadka ku aadan in laga warhelay sirdoonka militariga ee dowladda siiriya tababarka ay ka helayaan imaaraadka carabta mas-uuliyiinta imaaraadka carabta ayaa la sheegay tababarkan inay siinayaan mas-uuliyiin ka tirsan ama saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dowladda siiriya 130 ka mid a kuwa tababarka qaata ayaa la sheegay inay saraakiil sarsare yihiin 8 kalena waxaa la sheegay in loo tababarayo hanaanka isgaarsiinta ah kuwaas oo la siinaya tababarada dhanka logistikada farsamada iyo arrimo kale la xiriira mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sidoo kale warbaahinta ay soo xigatay daaha ay ka rogay
weeyaan xogta ku aadan in qaar ka toobar lagu siiyo saraakiishan ee xarunta ciidanka militaryga ah ee la yiraahdo Khalifa bin Zayed Military Academy oo ku taala Imaaraadka Carabta waxa sidoo kale la sheegay in shan ka mid ah dawladda Syria saraakiisha ay dirsatay in dhanka dowliyanimada loo toobarayo loona ogolaado in lagu toobaro akadeemiyada Khalifa bin Zayed Military Academy oo ku taala Imaaraadka Carabta wargeyska Middle East Monitor ayaa sidoo kale daah waxa uu ka rogay in Baaritaan ay ku socdaan tababaradani oo la siinayo saraakiil kale oo ajaaniba kuwaas oo lagu talagalay baa la leeyahay in howlgalo ay ka fuliyaan gudaha dalka Liibiya waana qorshe kale oo Imaaraadka Carabta uu damacsan yahay hay'adda sirdoonka ee dawladda Syria ayaa waxa lagu eedeeyay doorkii ay ku lahayd afduubka jirdilka iyo dhibaatooyin loo geysay dad rayid ah oo in ka badan 20,000 gaar ah kuwaas oo la sheegay tan iyo markii dagaalada shubkay ee ka bilaawdeen dalkaasi Syria in waxyeelo kala duwan ay la kulantay waxana la sheegay in qaarkood dadka dhibaatooyinkaasi geysay tababar ay ku qaateen gudaha Imaaraadka Carabta Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale taageera dhanka caafimaadka iyo cunnada iyo isbitaalada basiinaya saraakiishani tababarka uu socdo macluumaadkan ayaana noqonaya kii ugu horeeyay oo daah laga rogo taasoo ku aadan in sirdoonka dawladdaasi ay tababar ay ka helayaan Imaaraadka Carabta markana wargeyska Jerusalem Post ayaa wuxuu daah u ka rogay macluumaad ku aadan taageerada isgarabsiga ee dawladaha Turkiga iyo Iran labada dawladood ayaa la sheegay si wadajir ah inay kaga shaqeynayaan howlgalada dawladda Turkiga ee ka wada waqooyiga dalka Iraq oo ay kula dagaalamayso kooxda Kurdiyiinta sidoo kale Liibiya ayaa si wadajir ah labadaasi dawladood ee isbahaysi ay kaga yihiin dagaalada ka soconaya inkastoo si aanan dad baneen ama badneyn isaga kala aragtiyadu yihiin dagaalada Syria ka soconaya wargeyska Jerusalem Post ayaa isagoo soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyeena waxa uu sheegay in Israa'il ay noqon karayso meesha xigta ee labada dawladood si wadajir ah uga shaqeeyaan inay carqaladeeyaan macluumaadka soo baxay waxay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Iran booqashadii uu ku tagay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 15kii bishan in ujeedada laga lahaa ay ahayd laba arrin waa tan koowaad in labada dawladood ay ka shaqeeyaan iskaashi dhanka ganacsiga iyo kobcinta taageeradooda maadaama labadaba cunuqabteen Mareykanka uu ku soo rogay oo dhaqaalahooda halis badan uu ku jiro waxaa kaloo lagu waramayaa in arrinta Liibiya marka la eega dana gaar ahaaneed ay ka leeyihiin halkaas inay doonayaan inay ka noqdaan ila kale oo dhaqaale ay ka helaan si ay isaga maarmiyaan ama ay gabi ahaanba kaga maarmaan cunuqabateynta dawladda Mareykanka uu saaray oo isaga dhicinayaan oo dhaqaalahooda saameyn weyn ku yeelatay saraakiisha wargeyskani uu soo xiganaya ayaa daha ka rogay inay suurtagal tahay in labada dawladood ay ka wada shaqeeyaan sidii loo carqaladeyn lahaa Israa'iil oo ay noqoto meesha xigta oo ay ka wada shaqeyn karaan Masarna cusa ay u dirsatay dawladda Mareykanka taasoo ku aadan in ay iska kaashadaan dagaalada ka soconaya gobolka gaar ahaan Liibiya iyo xiisadda u dhaxeysa dawladaha Suudaan iyo Masar oo dhanka biyaha wabiga Niil ku saabsan. Qadka telefoonka ayaa maalinimadii shalay waxaa ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Masar Samiix Shukri iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka Mike Pompeo waxaana ay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin horumarada gobolka gaar ahaan Liibiya dagaalada ka soconaya Falastiin, Syria iyo Yemen. Inkastoo warbaahinta aan loo soo bandhigin haddana wargeyska Egypt Today oo kasoo baxa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa sheegay in ay dawladda Masar cudse u dirsatay dawladdaasi Mareykanka oo ku aadan in laga garabsiiyo qorshaha Mareykanka waa in laga garabsiiyo qorshaha dawladda Masar ay ka damacsan tahay Liibiya oo ku aadan in lagu taageero xuduudeeda ammaanka ee adkeysanayso iyo dagaalada Liibiya ay doonayso in ay faragelin ay ugu sameyso hadii sirta iyo jofro lagu soo xadgudbo waxana dhawaan Mareykanka uu taageeray hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dawladda Masar Cabdi Fattaax al-Sisi oo ku aadanaa in ay xaqi u leeyihiin in ay xuduudooda ammaankeeda ay adkeeyaan oo ay weerar ay ka geystaan hadii qadka casalka uu ku tilmaamay laga soo gudbo dhinaca kale wargeyska Egypt Today ayaa daah ka rogay macluumaad ku aadan in hay'adda sirdoonka ee dawladda Suudaan ay gacanta ay ku dhigtay sida la sheegay hub lagu farsameeyo gudaha dalka Turkiga macluumaadka ayaa waxay daah ka rogayaan in saraakiisha sirdoonka gaar ahaan garabka military ee sirdoonka Suudaan ay magaalada lagu magacaabo El Kadarif ay ku qabteen hub la sheegay in dalka Turkiga lagu farsameeyo ujeedadiisana ay ahayd in loo gudbiyo gudaha dalka Ethiopia lix ruux oo laga shakiyay ayaa sidoo kale la xiray sargaal ka tirsan ciidanka sirdoonka garabka military ee dawladda Suudaan oo lagu magacaabo Nasruddin Abdul Qayyum ayaa waxa uu sheegay in dawladda Suudaan gaar ahaan garabka sirdoonka ee militaryga gacanta ay ku dhigeen 25 qoryaha Turkiga ah ee lagu magacaabo Kalashnikov oo Turkiga lagu farsameeyay 80 bistooladood iyo sidoo kale hub kale oo uu sheegay in halis ay yihiin oo la doonayo in laga gudbiyo dhanka xuduudda oo Ethiopia loo gudbiyo mas'uuliyiinta Suudaan ayaa sidoo kale daah waxay ka rogeen in hubkani uu ahaa mid la doonayo in si qarsoodi ah loogu geeyo dad iyo cadawgu
dalkooda ay u arkaan oo ah Ethiopia maadaama xuduudda ay ku dagaalamayaan ma jirto wax jawaab oo ka soo baxay dawladda Turkiga oo arintani ku aadan Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa walaac iyo culays xoogan oo kale kulmiye Greece Qubrus Israel iyo sidoo kale dalalka bariga dhexe dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa booqashada degdeg ah wuxuu ku tagay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libya macluumaadka soo baxay waxay sheegayeen wasiirka arrimaha dibadda oo booqashadani degdeg ah maalintii shalay uu ku tagay gudaha dalkaasi ujeedadana ay tahay in wax laga gaaro dagaalada Libya ka soconaya u dhaxeeya General Khalifa Haftar iyo sidoo kale dawladda Libya wasiirka ayaa waxa lagu warramay inuu kulan uu la yeeshay Vais al-Zaraj iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan sida wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale saraakiil iyo hay'ad kale oo ka tirsan dawladda Libya ma jirto waxyaabo si rasmi ah banaanka loo soo dhigay oo ay ka wada hadleen labada dhinac laakiin wargeyska Arab News ayaa daah waxa uu ka rogayaa in masuuliyiintan ay halkaas ay u tagen sidii loo dardargelin lahaa qorshaha Talyaaniga ee dalka Libya dhinaca kalena madaxweynaha dalka Syria Bashar al-Assad ayaa ku dhawaaqay taageerada uu hayo Colonel General Khalifa Haftar iyo sidoo kale hadalkii ka soo yeeray Cabdi Fattah al-Sisi madaxweynaha dawladda Masar oo ku aadana xabad joojinka dhaqan gasho gudaha dalkaas madaxweynaha dalkaasi Syria Bashar al-Assad waxa uu daah uu ka rogay in si weyn uu taageersan yahay dadaalada nabadeed ee dawladda Masar ee wado oo Libya ka soconaya sidoo kale waxa uu sheegay in garab taagan yihiin mar walba ay taageeri doonaan General Khalifa Haftar sida uu hadalka u dhigay jaamacadda arabta war ayay ka soo saartay dagaalada Liibiya ka soconaya waxaana ay ku baaqeen in xabad joojin iyo miiska wada hadalka la isugu yimaado kadib kulan degdeg ah oo ay ku yeesheen oo dawladda Masarna ay dalbatay oo jaamacadda arabta ay yeesheen ayaa go'aankaasi laga soo saaray waxaana la sheegay in looga baahan yahay dhinacyada Liibiya ku dagaalamaya in miiska wada hadalka ay isugu yimaadaan ugu dambeyntii Turkiga jawaab adag ayuu ka soo bixiyay hadalkii ka soo baxay dawladda Faransiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu daah uu ka rogay mowqifka Faransiiska oo iska indhatarayo xaqa sharciga ah ee Turkiga uu leeyahay bariga Mediterranean-ka isla markaana damciisa xaq jirka ah uu dhaawacayo nabadda iyo xasiloonida hadalkan ayaa yimid iyada oo dhawaanahan ay sii kordhaysay xiisadda u dhaxaysa Paris iyo Ankara kuna saabsan dagaalada Liibiya ka soconaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga waxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ay ku boorisay inuu joojiyo tallaabooyinka qatarta gelinaya amniga iyo mustaqbalka Liibiya Syria iyo sidoo kale bariga Mediterranean-ka badalkeedana uu sameeyo hanaan wada xaajood ah gudahana falanqayntii waa naga inta qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonaa nabadgelyo.